أدي أضبان دي السلامة يا يوغو نس رابين و نس أركي كارين أيا هدان وحي كمي دي سيهين إني أوبت كو دوضا كورسادان تتك نرويجي ناق نادان كو أركي أدي أدكو عجيب كا وحا كمي دا هدي أوبت أي سوي يشان نين ينناك هدي أوبت سوي يشان أو أي كانتاقان نينكا يجا بردو با وحي ميل ديگان وحي اسكو قبتين إيو وحي يسكو دعوه دي yana ay kasto ka dhaxeeya waxay u midaa u midoobeen inay u badkooda wada ilaashadaan inay u badkooda wada korsadaan dinaanu jaar han jirna waxyaaba ajeebka waxa weeyaan gabadhii ay isqabeen bay kala tageen ama saaxiibka haayeen oo iska hawlbadeen dadkani dibadeena gurigi ay wada lahaayeen uu ka soo guur gurigi nagu xigab uu iibsaday waxyaaba ajeebka ninkaas aan ka qoray waxa ka mid ahay arruurtayda ayaanu noolaa taa macnaheedu waxa weeyaan gabadhii ay kala tageen waxa laala wixii ka dhaxeeyaga caruurta ma saameynayo hal kilomitir guri hore degan guri u jira ama 800 kilomitir ma la yaabo labada caruur labada guri kala tageen ayuu degay magaalada kooniheeda muu degan muu oran kabiya xaarkeed isku tuur muu oran baasha xun iyo waxay dhashayba ma arki karo waxa ma gurin wuxuu ka fikiray ilmihiis halkiisa inuu ilaashado wuxuu ka fikiray gabadhan okay way kala dhamaatay laakiin caruurtiisa ma kala dhamaanayso waa ubadkiisa uu ilaashanaya halkoodan uu ilaalinaya gabadh dhalinyaro halkan ku kortay ayaa wax iga sheekaysay waxay sheekaysteen nin saasuu kala day xilligii guurka lagu jireeyo markaa ninku may dar ilaahay waxa weydiisay ka waran xaaskii iyo caruurtii hore ninkani haddaa doonto xumaanba ka maaha shuu xumba ka soo dhacay kabiya xaarkeed waa la isku tuuraa dadka ha kabiya xaarkeed waa la isku tuuraa iraad hoosta meeka qoratay kabiya xaarkeed waa la isku tuuraa maxaad sugaysaa ninka ubadkiisii tuuray markii gabadhu ka dhamaatay adigu hadhow maxaad sugaysaa maalintii ku xigtay telefoonku ma laga xidha maalintii markii leeyahay maxaa dhacay kabiya xaarkeed waa la isku tuuraa marka ninkii mar dambe kulli 10 bay u noqonaysa waxa muhiimka waxa weeyaan umaduhu waxbay kala bartaan dadku waxbay kala bartaan dadkani sida doonaa isugu xumaadaan laakiin ubadkooda way ilaashadaan way wada korsadaan innagana ninkii gabadhii baa kala tegaya ninkii waddankii buu iska tegayaa ubadkaba ma arki karaba shakiliga sheekoo aad iyo aad u cajiib ah waxay ahayd waddan yurub ka mid ah sheeko ka dhacday aabba wanaagsan oo ubadkiisa soomaaliya oo ubadkiisa si fiican u korsaday ayma mar haddee hal mar dhibaato ka dhex dhacday faamiligiisa gabadhii isfahmi waayeen uu ka tegay shu hal mar unbuu dhaqaajiyay qurbuhuna wuxuu ku xun yahay qofka in culaysa badan xagga maskaxda marka qaar waxay ku kalifinayaan inuu adkaysan karin qofka hadaanu tala iyo caawin iyo aanu magalana saadayaan aan dhaqanka aad iyo aad u fahamsanay waxa dhacday ninkii waddankii markuu tegay inankiisii yaraa oo 18 u dhexeeya meelaha iyo walaashii ayaa inankii yaraa wuxuu gaalay guriga qaybta hoose basementka ama shararka waxaan loo yaqaanay dhismaha hoostiisa walaashiina halkaasi ku quudinaysa dhowr maalmood baa la raadinayay booliiska meel walba uu maray iskuulka waa la wareeray waa la waashay inanteedna afkunba xirata goor laba ayba ilmihii yaraa la hela sal maxaad waxaan la samaysay suuirta aabahay baa naga tegay markaa maxaa macnaha ninkii waa la hal marka qofka ay sheekeynayo qof ninkii shandadiino keliya sita oo markuu soo baxay waddankii ay diyaaraday ku kulmeen marka den xadintii ku dhacday marka ilmuhu waa ka ilmihiisu wuu kasbaday laakiin ilmuhu markii muxuu qaadan kar waayay aabaha baa ka tagay way muxuu aabaha kaaga tagay waana cuqdadaha marka dambe caruurta baabiisa ee ku kallifta in ama daraag isgalaan ama dembiyada ay galaan ama nolosha ay ka dhacaan ama ay dhibaatooyin waaweyn ay geystaan waxbaan laga fikirin weeye marka nin soomaaliya iyo gabar soomaaliya waxay idin ka dhexeeyeen intaad meel ku tiirisaan baarakallahu fikum ubadkiina wada korsada wada ilaashada isu dulqaata macnaheedu haddii ilmaha haddii xaruudin ka dhaxayso oo gabadha amaad ninkii la hadasho nin amaad gabadhii la hadasho macnaheedu maaha inaad doonaysa ee dadkii lahaa idinka dhex beeraybaad wada ilaashanaysa waqtiga heer sare ahayd inaad cajifkun muxuu sad ku dhaafay asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.